kadib markii gelinkii dambe ee shalay lagu dhawaaqay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa markii doorashadu ay soo idlaatay waxaan dareenkooda weydiiyay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda maamulkaasi oo si toos ah ula socday doorashadaasi. maanta waa maalin hambalyale waa maalin aad u farxad badan waa maalin weyn oo aad iyo aad noogu weyn waxaan taageersanahay maamulka la dhisay maanta waa horumar la wada sugaayay waa arrin maaragtay la wada sugaayay oo aad u soo foolahaysay waa arrin galaamid oo dawladda dhanba iyo waxyaalo badan bay u wada xayiraayeen maamul goboleedka Hirshabelle waxaan leenahay waa guul waana soo dhaweeynaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن أدي أدوك فرحسنا هاي مامل كعصب اللي قد سي جوهر يهيران Hirshabelle مدحوينا كحجان كأدي هذا مسود وين النهضان وناي كان جالية دخول عن ودن كصاد أفريقيا جارهان مقالة كيبتون أدي هذا نوك فرحسنا وحنا لنا عمبليو سود وهذا تلك يدد كينا ويدين بهايهين ونكون فرحسنا هاي وسود ويننا نبض يكون عضي يحسلون ذا يكون عضي ولا الكينا oo ku guuleystay waan ku faraxsanahay waan soo dhaweynaa shan labada gobol ee Hiiraan Shabeellada Dhexe aadan u faraxsanahay maamul goboleedkaas aadan u hambalyaha madaxweynaha Cali Cabdullaahi Cosoble waxaan u hambalyaha maamulka Hirshabelle oo curdunka hadda dhashay madaxweyne ku-xigeenka labadaas gobol aad iyo aad gobolada kale uga dib dhaceen waxaan ka codsaynaa in gobolada ka daba keenaan waana u hambalyaynaa aad iyo aad u mahadsan madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay hambalyo bulshada Hirshabelle waxaan u rajaynayaa guul iyo farxad iyo reereen iyo inay la mid noqdaan gobolada kale ee wadanka. maamulka Hirshabelle ayaa noqonaya maamulkii ugu dambeeyay ee ku aadan qorshaha maamul sameynta gobolada dalka waxa uu sidoo kale ku soo biiraya maamulada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland oo xubno ka ah dawladda federaalka Soomaaliya. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.